Je vais faire la sorte de lui. gabadh da'yar oo ku nool gudaha magaalada Buurama da'deeduna waa 14 jir waxa gabadhani lagu sirxay gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxana maan doorisay gabadhaasi gabadh ay bajaaj wada raaceen oo u dhalatay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya waxayna gabadhani mar walba ku hantaa qaysa hal la ii geeyo gabadhii i taabatay waana dhacdadii labaad ee nooc eegan oo kala ah ee bil gudaheed ka dhacda gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal hooyada dhashay gabadhaasi la sirxay ayaa waxay ka sheekaysay waqtigii ay ka baxday gabadhaasi xaafadooda iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay gabadhaasi da'da yar ee la maandooriyay saad waa gubriyay tobankii soo waxnay inteedii caafimaad qabtay iga soo baxday markay iga soo baxdayna waxay adeegii baan u dirtay kabaadi markan adeeg ku dirtay inantaa bajaaj lagu sido saaso aan miiriyo maantoona lahayn baa lay keenay inantaa halkan taagan baa dadkii markii ugu horeeyay la soo kulmay kamida marka aniga inanteeda saasay miirkeeda iyo maankeeda ku maqay oo adiga arkay gabadhii umbay doonaysa ku carlaysa gabadhii baanay rabtaa aniga xitaa ima garanayso wuxuu bay doonaysa oo gabadhii ayuu bay doonaysa waa tan inantii inantaa la soo kulantay ee meesha ku soo qaaday waa tan taabatay beeladaha markay meesha ka soo koraysay dhinac eegaynta oo baydhabay lugta dhigacanta la saaray markay inaan kuma bajaaj leesh kuma laa inaan kuma bajaaj leesh kuma laa bajaaj ku wati iyo walaba ay ahaayeen guliba mid kaliya ma ahayn iyaga wada socod inanta nala qabo waa la qabtay sidii ban xafadooda ku geeyay ilaa hadeerna wata sidii gabadh si kastaba haatee dhacdooyinkani si xirka oo muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanaya guud ahaanba Soomaaliland ayaa waxay tahay dhacdadani midii labaad ee gudaha magaalada Buurama ka dhacda bil gudaheed laamaha amniga ee kala duwan ee magaaladani Buurama ayaa waxayna gacanta ku soo dhigeen gabadhii geysatay falkaasi iyadoo ilaa haatan aysan ka hadal ciidamada amniga ee magaaladani Buurama dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo badanaya gudaha magaalada Buurama wa Cabdullaahi Taahir wa STV ga caalamiga sab magaalada Buurama